waxay ahayd habeen jawi farxadeed ku dhisan oo ay qaateen ciyaaryahanada degmada Xamar Jajab ee qaybta ka ah koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Madal uu taaba geliyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Mahad Cabdulla Cawad uuna isku soo dabariday maamulka degmada Xamar Jajab ee uu hoggaamiyo Mucaawiye Axmed Mude ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid casho sharaf ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamar Jajab, maamulka isboortiga degmada, howlwadeenno ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Xamar Jajab ayaa madasha kala tagay hadiyado ay ku heleen baqtiyo nasiib oo ay guddoonsiisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo lacag dhiira galin ah oo ka timid gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad oo safar dibadda ugu maqan. Dadkii ka hadlay kulanka oo isugu jiray waxgarad, bahda isboortiga degmada iyo ururka haweenka degmada ayaa ciyaaryahanada u jeediyay hadallo dhiirigelin ah. Halkan waxaa soo saakay inaan ku hadlo afka ururka dhalinyarada. Annaga hadii aanan dhalinyarada ururka Xamar Jajab waxa waa ciyaartoodiina waa garab taaganahay inaan soo xaadirno u sacbino garabkooda inaan taagnaano ilaa ciyaarta ka dhamaaneyso. Taas waxa waa waajib na saaran waaye, waa soo xaadirinaa insha Allah. Kulankii kaaraanna waa joognay, kulankii shalay daarasalaamna waa joognay, kulankii shangaanna waa soo buux dhaafi doonaa. Aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Xamar Jajab oo ugu horreeya gudoomiye Mucaawiye oo xafladdan inoo suurtageliyay iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabad. Horta runtii farxaddan lama soo koobi karo. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo caawa iyagana farxaddan nagala qayb qaadanayso oo macnaha iyagana muuqaalkooda aad ayay u mahadsan yihiin. Sidaa ognahay degmada Xamar Jajab waxaa ka soo baxay dad badan oo halyeey ah, qaarkoodna caawinta lagu xusay nala joogaan ayagoo degmadii magacooda xambaarsan. Marka waxaan leenahay degmada degmo qadiimi waaye, degmo sports waaye, degmo waxaa waaye ciyaalka xaafadda ee waaye. Marka waxaan rajeynaynaa in insha Allah guushan gacantoodu soo geli doonto. Inaan dadaalno oo halkan halka hore ee sanadihii la soo dhaafay laba sano la soo dhaafay ee san final gaaray sanadkan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan final gaarno oo koobkan inaan keenno degmada. Waxaan aad iyo aad u baraarujinaa dhalinyarada isboortiga ee degmada Xamar Jajab ee habeen iyo maalin qalbiyadeena ku weyn ee xilligan aad arkaysaan aan u taagannahay howlkan weyn ee quruxda badan inaan dhiira gelino, aan u taagannahay casho sharaftan quruxda badan uu u sameeyay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay mudane gudoomiye waa mahadsan tahay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxaan leenahay gudoomiye guuleyso dhalinyarada degmada Xamar Jajab, ballantayna waxay ahayd insha Allahu tacaala in koobka aan keenno degmada Xamar Jajab insha Allah wadaahay. Aad anigu faraxsanahay inaan maanta hortiina istaagsanahay aan ka soo qayb galay xafladdiina casho sharafta ah oo idinku dhiirigelinayso degmada maamulkeeda kala duwan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan idiin rajeynayaa guul madaxda ugu sarreysana. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Mucaawiye Axmed Mude iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Maxamuud Dheere ayaa si weyn u dhiirigeliyay ciyaartoyda iyaga oo ku amaanay dadaalkii adkaa oo ay ugu soo gudbeen wareega 8 dhamaadka ee bugbaxa. Waa inaan halkan ayadana ugu mahadceliyo oo xafladdan quruxda badan asagoona qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad oo runtii asagana Xamar Jajab u muujiyay dhiirigelin iyo maarta garab istaag. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadiyo maamulka gobolka Banaadir oo soo agaasimay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir inay ka qabsoomaan gobolka Banaadir ay maarad kuna tartamaan degmooyinkiisa iyo deegaanada. Oo annaguna aan u fadhino halkan inaan idinla qaybsano farxaddii guushii idinku aad u soo shaqeyseen maamulka iyo shacabka degmada Xamar Jajab. Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa ama aan u celinayaa xafladdan aan u fadhino hadda quruxda badan markii shalay gelinkii dambe ciyaarta markay soo gabagabowday oo ciyaarta si toos u daawanayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka
فدرالك سوماليا مهد عبد الله عود أو مركز فرين إيسو بيجي ويدك إذا كسرته إن وكقب قادم دانه ليرجلينتا حفلة ديني جوش شلي أتقارتينا ترتك. degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa ka soo baxday wareega gruubyada iyada oo maalinta barita ah ay fooda isdari doonaan degmada shangaani ee gobolka banaadir zakariya ahmed muuse tv shabelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta